soomaaliya waxay soo martay madaxweyneyaal badan tan iyo markii ay xorriyadda qaateen kun saaaqo iyo xankii qaar ka mid ah madaxweyneyaasha ugu caansan waxaa ka mid ah kow aadan cabdulleh ismaan kun saaa qo iyo xankii ilaa iyo kun saaqoiyoxdan iyotoddoadii labo kadib aadan cabdulle ismaan madaxweynihii ku xigay ayaa ahaa cabdirashiid cali sharmarke wuxuu xukunka hayay intii u dhexaysay kun sagaal boqol iyo lexdan iyo todobdii ilaa iyo kun sagaal boqol lexdan iyo sagaakii markii lagu dilay muqdisho sharmarke wuxuu lahaa aragti ku aadan dhismaha dowladnimo iyo xasilooni wuxuuna door weyn ka qaatay siyaasadda soomaaliya wakhtigiisa saddex maxamed siyaad bare kun sagaal boqo xda iyo sagaal ilaa iyo kun sagaal boqol shagaashan iyo kowdii wuxuu noqday madaxweyne kadib afgambi militari afar cali mahdi maxamed kun sagaal boqol shagaashan iyo kowdii ilaa iyo kun sagaal boqol shagaashan iyo saddexdii wuxuu xukunka qabtay kadib burburkii dowladdii siyaadbare shan cabdiqasim salaad xasan wuxuu ahaa madaxweyne ku meel gaar ah waxaana uu xilka hayay intii udhexaysay labadii kun ilaa iyo laba kun iyo afartii wuxuu ka mid noqday hogaamiyeyaasha lagu doortay shir dib u heshiisiin oo lagu qabtay muqdisho sannadkii labadii kun kadib markii dalka uu la kulmay burbur iyo xasilooni daro wuxuu <usw> isku dayey inuu mideeyo qabaayilka iyo kooxaha siyaasadeed ee dalka isagoo wajahaya caqabado badan oo la xiriira khilaafaadka iyo xasilooni darada inkasta oo uu ku guulaystay inuu sameeyo dowlad ku meel gaar ah haddana wuxuu la kulmay dhibaatooyin la xiriira awood qaybsiga iyo khilaafaadka siyaasadeed lixi cabdulaahi yuusuf axmed laba kun iyo afartii ilaa iyo laba kun iyo sideedii wuxuu ahaa madaxweyne ka tirsan dowladda ku meel gaarka a toddobo sharif sheikh axmed laba kun iyo sagaalkii ilaa iyo laba kun laba iyo tobankii madaxweynihii dowladda ku meel gaarka ah sideed xasan sheikh maxamud laba kun iyo laba iyo towankii ilaa iyo laba kun toddoba iyo towankii madaxweynihii ugu horreeyey ee doorasho xasiloon oo lagu qabtay dalka sagaal maxamed cabdulaahi farmaajo laba kun iyo toddoba iyo towankii ilaa iyo laba kun laa iyo laaatankii madaxweyne lagu doortay doorasho aan caadi ahayn tani waa liiska qaar ka mid ah madaxweyneyaasha laakiin waxaa jiray madaxweynayaal iyo madax kale oo ka tirsan dowladaha ku meel gaarka ah iyo kuwa deegaanka ah haddii aad doonayso macluumaad gaar ah oo ku saabsan madaxweyneyaasha fadlan noo sheeg hadda madaxweynaha soomaaliya waa xasan sheikh maxamud kaas oo markii labaad loo doortay xilka laba kun iyo, iyo laba iyo labaatankii wuxuu <mucho> horay u soo noqday madaxweyne intii u dhexaysay laba kun iyo tobankii ilaa iyo laba kun iyo toddoba iyo towankii danka kale soomaaliya waxay leedahay maamul goboleedyo badan kuwaas oo si kala duwan u shaqeeya maamulada ugu waaweyn waxaa ka mid ah kow buntland waqooyi bari soomaaliya labo galmudug bartamaha dalka saddex hirshabeele sidoo kale bartamaha afar south west state koonfurta soomaaliya shan jubbaland iyo koonfur galbeed lix banaadir gobolka muqdisho oo ah caasimadda dalka toddobo sidoo kale waxaa jira maamulo kale iyo degaanno ay maamulaan hayado maxali ah fadlan noo sabskrybe gareya laygta noo saara sheeeyar ee noo dhaha si ayna uu badino barnaamijooyinkan camal